وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شو ده وهذا لما أنتي نات بندى السلام يا ريركي شيء عندي قوم اللوطة دي بكبرين تل مغناي قوم اللوطة دي مرحبا عاوين يا رب وفيه وحوقا دسكة كتما دسكة دسكة يا دمر بعد ودي سلام يا سود وادا إيل كجلي زيد حشان حرنمو مي عدا يلا أركا هذا ودي سلام يا دماتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دماتي reerka qoomaloodka ee dumarka ay habar jecel maanta wuxuu ka sheego afkiisa ina kaahin waxa laga hayaa maanta waa maanta arsanayay yuu kaarsanaya maqraxaj sibu kaarsanaya war ma anagii wax iska kaayakaanay faqash war ma anagii wax iska kaayakaanay siyaad barre maqraxaj siyaasiyad barre ayaa iska keenay kaadaba leeyis ina kaahin oo xagga dambad mar jirtay markii ragu dagaalamayeen harta codkayga si fiican dilo maqla ha halay soo qoro waa soo qaban doona qof kasta oo raba inuu soo qabto laakiin waxa la ina kaahin maanta yaa iska kaayakaaday yaa iska kaayakaaday aniga inta qoomalood halkan ku jirtay doona war qoomaloodaad in caawiye barba qoomaloodaad okay walaal weligiinba qoomaloodaad haydin weligiinba dumar baa haydin weligiinba soomaaliya waxa ka haydin waa la yaqaana waan mujaahidiinteed xinimeen dad ka qabteen xasidnimeen dad ka qabteen qoran intaad ka qabteen habar jeclaya sac muusow waad qarisaan war geesiyada maxay diray qarxajis inaad wax weyn u sujuudaan bay ahayd maanta inaad wax weyn aad dabadooda ka caydaan may ahayn inaad tiraahdaan maanta aanu aarsanayna oon wax weyn ka aargoosana qarxajis war qarxajis muxuu idinku sameeyey qarxajis xumaanta iyo waxa weeyaan ma kala jecla wallaahi waxaad samaynaysaan xabada iyo madfacana ma kala jecla cidda daaro xaaraani ka dumdumayaan ee waxa weyaan madfac lagala dhacay xabad lala dhacayana waa samaynaya ma jecla idinka xaaraan daarada ka taagtay idinka xaaraan soomaalina wax weyn ka dhistay wallaahi inaan naga damqad waxa weyaan laba dabaq oo xaaraan inaan inooga dhisnayn meel laba mid kastaaba cirqiisi iyo xooggiisa ku dhistay marka idinka guriya cimaarada xaaraani idinkeedi ka dumayaan annaga nagama dumayaan ina kaahinow magaca naageed baad leedahay magaca naagta markaad iska soo biisid weligaaba xagga dabeed gali jirta laxooxaxaad soo duba jirtan adiga ina kaahin adigiyo weji loox muuse shaani laxooxda soo duba jirteen isaguna muuse shaani weeyaan waa la garanaya wuxuu yahaybo surwaalkuu barhka jari jiray markuu arko ciidanka maxay ahayd tolay faqashta ma soo socda surwaalkii intaasuu jari jiray waxaanu iska dhigi jiray nin waalan si aan loo dilin fulinnimo intuu ka qabo ina kaahinna magaca dumar baa uu lahaa magaca dumarka waxa loogu bixiyey waxna iskama celin jirin qorina muu qaadan jirin waa raggii calanka idin taagay ee waxay ahaa ee ciidanka idinka dhiciyey ee waxa weyn dadka u babac dhigay ee xabadda iyo madfaca aan kala jeclayn waa rag qarxajisa waa rag dhulbahanta war maanta haddaad waxa samaynaysaan samaroona wax lale waxay idinka wuxuu ka adagiyey muuse shaan isaga cid kale ka maadka wuxuu ka adagiyey samaroon war samaroon way tashatay way tashatay ma odaga xunee indhaha xunxun cadcad leh ee indhaha xunee quraaro daalan leh saydici ee waxaan ku uri ku daba sujuuday muuse shaani mooyaane iyo reerkiisa mooyaane inaana intii kalena way tashatay way tashatay waxa nin tashaday ma tamar yara
واتشهد دادكي شرفت لها قيمة لها سمرون وتشهدان كل هارو وطلاب صدي منا رب الدولة دموس شاني سو مالي لان افر مدحويني لا ديس مانت افر تا مدحويني لا لوغا كلا جمعين مايو وحال لوغا جمعين هاي واي نن قوم اللوضة ينن مقعد دمر له او ولي يالهي بلا يقاني او انا كاهنو دي قعبه او وحوين حبدا كدير جيري ماتي ليا عروتي دمركا oon rag iska soo celin jirin markuu midna waxa weyn wasiirka daaxiliga noqday midna madaxweynana noqday noo qaranku ku dhisan maay sidaas wallahi inaan aniga wasiirkaga daaxiliga aan lahayn in maxay tahay kaahin muuse wajhi laahna muuse shaanina maaha wallahi madaxweyne inagu billahi inaan lahayn tallahi inaan lahayn waxay iga dhaadhacsanaan jirtay calanka soomaaliland may calan kale ma lihid maanta markaad waxa weyn aad idinku waxa samaynaysaan waxaadna tusteen inuu calanka aad is leedihiin waxa weyn ciddad gumaysan kartaan waar siyaad barha laga yeerila siyaad barha dumar hablihiiyo raggu way wada sinaan iyo laga yeerila waar dowladdii cudaddiiyo waxa weyn siday ahayd laga yaabanaa ayay maanta waxa weyn isaa qirdeen oo weliba qarxajis qirday oo waa banaanka uga bixinay ilaa musuq maasuq ma yeelayno war wallahi bila idinkoo tamar yar tamar yar idinkoo tamar yar oo labada oday qoomaluudka ah wallahi inaan awood iyo cudud midna aydan lahayn been baad isu sheegteen been baad isugu sheekaynaysaane qarxajshad wax yeesheen daya wallahi akishaydan waxba yeeli karin akish iyo gabooyaydan waxba yeeli karin waaba qarxajsi gobollada waxa weyn reerahan daaroodku degaan ay iska leeyihiin daasaca muuse miyaad isku ballaarin doontaa mise habar jeclay waxaad ku odleen qoryaale iyo barga barca ku odleen ama halkaas markaas wax weyn asleeda waa ka guureyseen oo wax weyn waa ballaaran kartaan xaasidnimada idinkoo afar nina iyo qarxajso hal nina ayaa idinka batay cuqdad baa idin gashay maalinka racfaan idinka dhigay waar maxamed wuxuu muuse sheekh isxaaq buu ayuu qarxajis la mid yahay war ilaahay laankaabka idinka dhigay ee intaa idinka dhigay ilaahay ugu xamdulaqaytaad fadhiisataan halkaa tegantiin waan ku faanayaa qarxajis qarxajis wuxuu kala yaalaa tan iyo ilaa iyo etoobiya iyo ilaa iyo maxay talay muqdisho iyo ilaa iyo maxay talay hargeysa alxamdulilah baa leeyahay ilaahay wax weyn qaranka aan qabiil iga dhigana qaran iga dhigaan oo qarxajise waan ku faanayaa laakiin idinku laangaab miidhana qoomaluud miidhana caqligaab miidhana oo habar jeclay iyo saca muuse wax weyn kala daran oo wax weyn cuqdo duftada iyo raafahaba ay ka gashay oo wax weyn qarxajis ka masayrsan wallahi inaydan weligeed aydan kobcagaar laga soo durdurinaynin waa madaxweyne aad qabataan waa dadaad u talisaane caqligiina ayaad cuqdad ka qabtaan warinta tayl cabdeen lado meel fadhiista cuqdad ba idin dhaamisay intaad qarxajis leedaan kolba ina yar xidhanaysaan aad kolba meel istaagisaan war inanta yar markii ina kaahin loogu tegay afkiisa wuxuu ka yidhi waan arsanaya maanta war ma inanta yara niciima ee wax weyn 23 jirkaabaad ka arsanaysa ina kaahin oo badhnaagood weyna kaahin waa dhagar qabe waxay dhagar qaba dhulka u dhaqdhaqaaqa haddaydan qarxajisa u kaga takhalusin oo idan meydkiisa ku tukan yuhuudi weeyaan gaale aydan meydkiisa ku tukan wallahi idan raghayn haddaydan raggiinu aydan ka wiswisiisaan qoomaluudkaana annaga nagu day annaga meydka kaga dhigayne qoomaluudku qoomaluudka dhalay ee waxa weyaan dumarka kule waan ka carsanaynaa hadday sharaf iyo qiimo leeyin war wax soomaaliland laydha ma jirto wallaahi waan cabsana wa billaahi waan cabsanaa soomaaliland laakiin maanta laga bilaaba ma cabsani maanta laga bilaaba ma jecli siyaad barihii leynee dadka rushaynayay ee wax weyn dayaaradaha ku gubayay wallahi inaanay muuse wajilloox iyo ina kaahin iga dhicin habar jecloy tacawoy uskagow qurun baatiin garac baatiin dhal habar xabuusheed baatiin ma maanta inta yaraan waxa weyn yaraanta aad cuqdada ka qabteen baad istiraadeen hargeysa halkaad ka degteen 2009 busiiraan idi keenay ilmaxaaraanka indhaa cadcad leh indhaa xulasha qubaa yeele qalbiga maraydka kaa ee cuqdada qaba ee siiraanyo ayaa 2009 idin keenay 2009 baa jigjiga ay sacab muusiidiin xaadheen iyadoo waxa weeyaan go'a inta laydinka qaado marka ayn soo martaan bariga hargeysa go'a xuna uska galeed kala timaadeen beri guntii adeega markaad ka rabtaan hargeysa ayaa laydinka qaadi jirin maxay tahay habar yoolis laydinka qaadi jirtay goyaasha habar jecloy inaad qurintiinaad laangaabtihiin baan idin sheegayaay sinji ma lihidini waxaa laidin sheegayna go'a laydinka qaadi jiray uska galad lacagta ku soo qaadatan idin jira bartanka ka siitan kasoo bixi maysaan hargeysa kasoo dhammaan maysaan habar jeclo dacwoya dacwood u dhashay halkan kaga siitanka go'a
ماشي كسو عادي كان شرتين مركز أحد أنا ولي بعض لي ذيك قاعدة شر عدي بعض لي ذيك قاعدة شرتينا وحي هيد هبر يونس ما يهين عد كلام هبر يونس بعض لي ذيك قاعدة شرت ساعة مصها قوم الله وتك الضمر كتحت كحجنا إذا قال كقاعدة بعد ولي قد منك قاعدة شرين الرجل لو كان ما الرجل لو كان ما تناقو أيا لو كان يناقو دمر بل لو كان دمر دمر إلا ما دمر دمر كفر جاي هيك قال حد سوى قعنت هذين كلاق شافين قعنت هذين كلاح الشادين قعنت يدين قبل ما يسقوا ملوضو عقل جابو خير كعفر تمرو وحل السمنتين قنبور يا وقار عمري وساس وكلاتي ما كتب كاس وكلا يقول عدود هبر يونس يعيد قال إذا وحقينا ومسو شيء سنيا والله إذا كت أنت واحد الذي صدري الدمر كوكرية الدمر كوكرية تالي الذي صدري هل خلاص كوكرية هبر يونس كم إذا أي الدمر كله الذي صدري أري وارو كنا إذا كحولة أو ذا عقل جابا إذا كان هبر شعلي بوريه الرمد مذوبة عاد كتي معدن عاد رافع هنا جابنا من مذوبة عاد كي يرن شرتين يقرف كيفان تكون علينا كون لبدي كوني وحوين لبدي كوني صدق دي بالله حاري محي طلعي قلبت كان هرجيسي أو محوين محمد عبد القادر وحاري ساعة موسى إذن كنا وقت جرس بوره الرجع قامنا يقرف قاعد رياك وعند شرتين إذ ريا هذه شاركوا الرقصين شرتين بورها